السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توانا صندا وضيال إذا الكيم بملك استوديو جوكتان كنا سود وهذا وركي عالم كوزين كي من أيه تلفزيون كصومالي قناة الاستوديو هي سمعارة لندن وان دين سو جد بنيو أنا جو شافيا قطب هذا وركها أن إذا كوه يانها وحاكم دا الشركة أحلى روج السعوديها ما ملك خاتمها أيها وحاله قدرتين ومدحوينها ما ملك خاتم النقطة بروفيسور علي خليفة جرير guddiga dib u eegista waxqabadka wasaaradaha dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadkii wasaaradahaasi ee 6 bilood ee la soo dhaafay wasiirka macdanta iyo biyaha Soomaaliland ayaa isna waxa uu dhagax dhigay mashruuc dhinaca biyaha oo laga fulinayo magaalada Burco ururka Hamas ayaa waxa ay sheegeen in aanay saxiixaynin wax habad joojin ah hadii taasi aanay noqonaynin mid taabanaysa danaha dadka Falastiiniinta ee Gaza ku nool iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay doonayaan akhyaarta nadaawanaysa intaas waa warka qodobada ugu doorka roon hasaatay isagoo fiisan intay inaan u gudbin ku soo dhawaada qadar xayaysiina maamulka khaatumo ah ayaa muddo waxa ay isku dayeen in ay yeeshaan amaba ay doortaan madaxweyne cusub kadib markii uu waqtiga ka dhamaaday madaxweynihii hore ee isagu talada soo hayay in muddo kulamo ay isugu yimaanayeen ayaa waxa u suurta gali weeyday in ay ku dhameystiraan meelaha kulamadaasi ay ku qabsanayeen qaar kooda hase ahaatee haatan kulankaasi loo soo wareejiyay magaalada Saaxdheer ayaa waxa ka soo baxay in Cali Khaliif Galeer uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ah ee maamulka Khaatumo waxa telefishinka Soomaali Channel uga qayb galay kulankaasi goob joog uga ahaa Cabdi Kariin Olol oo naga soo diray warkan magaalada Saaxdheer waxa maanta magaalada Saaxdheer ka dhacday doorasho ballaaran oo lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo ku xigeenkiisa aasaa ka aroortii hore ayaa shir hoolka shirarka ee loogu talagalay inay ka bilaabanto doorashada maamulka Khaatumo isteed oo ay dooranayaan xildhibaanada 13 xildhibaan ee beeluhu ay soo xusheen xilka madaxweynenimo ayaa waxa uu tartamayay Cali Khaliif Galeer iyo Maxamed Jaamac Yuusuf Indhashel ayaa waxa halkaasi ku guush way ku raacday iyadoo halkaasina guush way ku raacday Cali Khaliif Galeer doorashadii madaxweynaha kay dhamaatay ayaa xildhibaanadu waxay u dareereen sida ay ugu codayn lahaayeen madaxweyne ku xigeenka iyadoo halkaasina ay u soo istaageen xilka madaxweyne ku xigeenka inay qabtaan 7 musharax 3 wareeg ayaa loo galay sidii loo kala saari lahaa madaxweyne ku xigeenada maamulka Khaatumo State of Somalia iyadoo wareegii ugu dambeeyay ay isugu soo hareen Cabdi Cagalule iyo Muqtar Xawashi iyadoo halkaasina lagu dhawaaqay markii dambe inuu ku guuleystay xilka madaxweyne ku xigeenka maamulka Khaatumo Cabdul Cagalule kumanaan kun oo dadweyne ayaa isugu yimid hool iyadoo halkaasina dadweynuhu ay sacab iyo farxad ku soo dhaweeyeen iyadoo guud ahaanba dadkii madasha ku sugnaa ay si weyn ugu farxeen dalkii xubnaha baarlamaanka ay fadhiyeen waxa ay kala noqdeen maxamed yiidhi jaamac oo helay 9 dhibcood iyo professor Cali Khaliif Galeer oo helay 20 dhibcood iyo hal warqad oo xumaatay sidaa darteed waxay noqotay in codkii aqlabiyadda ahaa laba meelood ahaan inuu ku guuleystay rofesor Cali Khaliif Galeer oo laga bilaabo saacadda uu yahay madaxweynaha maamulka cusub ee Khaatumo Cali Khaliif Galeer oo isagu halkaasii kelmado kooban ka soo jeediyay ayaa waxa ka mid ah hadaladii sida tan Assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waana amin doorashadii madaxweynaha ku xigay xuduudna waa inoo dambeeyaa waqti badan qaadan maayo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shacabka Khaatumo maalin dhaweyn mugaayo aabe jirtay oo halka xoogaa layna duceeyey layna tukuntukeeyey oo layna horo u soco maantana
بارلمان كارين تنحق لها زود تاريخي هالك كدعي وكفر أحسن هاي إن ما سمكم وقت كان عدك ليدور تور وحان ربا إنام بقاديو مدحوينه محمد يوسف شامة ورنتي هاليينيمو كسوه قاميه خاتمو مدنيو هاي ماشي رقي كله يا يقولها مدحتويضة هاي مختار عبشي وروهالي لبي يتوان حد عبدالله عقلو وروهالي سقالي يتوان حد سيدا الدرتي اللقاء برابة ساعدا مدعوين الكوحيقين كأمام الكوهنات كقاتل يستيد الصومالية وعبدالله عقلو عقيستك لو حال كاسيك هاللي مدحوين الكوحيقين كأمام الكخاتل أما الوسطيني أبانه ما أدنى يسمى المارتي الثانيتر الوسطينتر يقولوني أني قلوا هيجي مطمعي مطمعي هالجمالكي مطمعي مرح ما أصحاب القوائق قلتوا يا أبانه يسمى المقيا والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنامح بلادن أو لغو تاغير يهي مغا عابيستا علي خليف غاليرينو نغضو مامولكا خاتمو ها ايا مانتا وحا او كردا عايها مغالا بوه الله رنتاسي او سيدا وريها يغو شيغا يداد فربادان اي سغو سو بحين ايغا او موچين اي كالسوني دا اي كو قبان اي سو دوين تا اي او هيان علي خليف ان او مچراها وقبتا مامولكا خاتمو علي لكتر ايا وركن كسو تراي مغالا بوه الله magalada boo hoole ee xarunta gobolka cayn maanta waxa ka dhacay dibadbax balaaran oo lagu taageersanaa madaxweynaha cusub ee maamulka khaatimo professor xilaban cali khaliif galeed oo isagu maanta ku guuleystay madaxweynaha maamulka khaatimo inuu noqdo doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka khaatimo professor xilaban cali khaliif galeed waxa kula tartamay madaxweynihii hore ee maamulka khaatimo mudane maxamed yusuf jaamac andashel oo isaga markii loo guuleystay u hambalyay madaxweynaha cusub ee maamulka khaatimo waxa sidoo kale la doortay ku xogeenkii madaxweynaha maamulka khaatimo loo doortay abdulla cagal oo ka mid ah jaaliyada uk dadweynaha gobolka cayn ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee kubada cagta ee xabada stadium football iyagoona si weyn taageerada ugu muujiyay isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada khaatimo soomaali ha noolaato khaatimo ha noolaato anoo cali khaliif ha noolaado iyagoo noolaada khaatimo waxay u taagan tahay midnimada soomaaliya astaanta khaatimo state of soomaaliya waa midnimada soomaaliya warsoo midnimada soomaaliya uma taagnin midnimada soomaaliya uma taagnin waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu hambalyayno doorashada ka dhacday magaalada saaxdheer waxay u taagan tahay midnimada soomaaliya waxaan u sheegaynaa soomaali meel kastay joogto in khaatimo u taagan tahay midnimada soomaaliya horta guul baa idin leeyahay khaatimo maanta meeshay gaadhay qof kastaoo khaatimana waa u hambalyaynayaa shacabka buuhoodle ee cisig iyo karaamada lehna gooni baa u salaamayaa dhammaan reer khaatimo meelay joogaan dibad iyo dalla waa salaamayaa arrinta maanta dhacdayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaahay guul iyo gobonnimo hayna gaadhsiiyo Kimai, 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 Kim
professor نمدي سي تعليمتي سا تلك يدتك إيو إنو وحن وطر إن شاء الله لو حن رجينا إنو وردتكو إن يدتكو عيانين وحن أنا أقول الله يمضي عدل يرضى قبل كعين أنا أتغير إن مدحينا علي خليف قليل خاطب هنو لا تو هنو لا تو هنو لا تو هنو لا تو hadaliyar ka jeedinaya oo khaatima qosaysa dhamaan ba hanbaliya hanbaliyan leeda ay waxaan ka baryayaa inay xulkooda gutaan dhamaan nabadna ay ku joogan ka hareerahooda jooga cadawga ah iyo ka hortooda joogana ilaahay ka qaado aamiin dad badan ba maanta dhimasho ay u tahay khaatima istaagtay أنا فرحت بين وطاي وأن شيفا وأن وسنة يمركي وأن بوكسي وصوتا. سلام عليكم. وحوي بالمركة وردوا على شركينا اللي شيخي. شركينا كركار في فرقية حتى ربك عليك. تقول كهول سوهو يا قويش من راضي وحدين. قول أنا هذا كار أنا قوين كرين. كسياشة وأيان على ودين كبرا. شوغا بو هول وحن بقول كي بقول سول وينا كنا فرحنا دارناي دكتور قبل كعين دور الشارع كده عايدا مجال سعدير اللي بدورتي على خليفة قليل وان تاجر سنة وانا كفرحنا تهدا ودمين سنة تبقى وين ما انت لو تاجر سي هاي في سواري هور الصومالية بروفيسور على خليفة قليل وما انت كل شيء شغلة ما دحسنا ما مرك خاتم ويا بتفصل ما ذي شو قاعد وين أحسن يدوبنها قبل كعين ما تقول بقى أي سمايل الصباح يأدي وين ولا قلت سجل سي هاي لو قلت سجل سي هاي مدحينها عصب إمام الملك خاتمه يدو هم بدل نودري مدحيني مدحيني هو رسول حلف كذا جاي محمد يوسف شام عند الشالة الصباح إذا نبي كذا عيان ما يلبظ أنا وكم قبل كعين لو قلت سجل سي هاي مدحينها إمام الملك خاتمه يا عصب بابر فيسر على خليفة قريدة على عثمان اسمع على دكتور ورقة ترفيش على مجا اسمع للشانل بو هلا guddiga dib u eegista waxa qabadka hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ee 6 bilood ee la soo dhaafay ayaa waxa warbixin ay ka soo saareen wax qabadka hay'adahaasi 6 bilood ee iyagu ay gacanta ku hayeen ama ay baarayeenba sida hawlaha wasaaradahaasi ay u socdaan warkan waxa nooga soo diray magaalada Muqdisho Muxyiddin Macallin Cabdulle guddigan oo hoggaaminaya wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluucu ayaa dhawaanahan ba ku hoolanaa dhageysiga warbixinna la xiriiray waxyaabaha uu qabsoomay wasaaradda xukuumadda Soomaaliya 6 bilood ee la soo dhaafay iyo qorshahooda ku wajahan bilaha soo aadan shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradda xukuumadda Soomaaliya ayay guddigu isugu yeereen si looga dhageysto waxqabadkooda maadaama ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Sheekh uu xisaaray wasaaradahan oo ay hormuud u tahay wasaaradda qorsheynta si ay isugu yeeraan wasaaradaha kale ee xukuumadda Soomaaliya oo ay la wadaagaan qorshe hawleedkooda xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdi Ciise Deershe ayaa ka waramay halka ay wax u marayaan waxa ra'iisul wasaaruhu amar ku bixiyay in la aruuriyo qorshe hawleedkii sanadka 2014ka 6 bilood oo ugu horeeyay wasaaradaha dhan waxa laga rabaa inay isku geeyaan waxa la waxay qabteen 6 bilood qorshahaas ra'iisul wasaaruhu amray waxa la isugu yeeray shan wasaaradood oo wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ay u tahay hormood inay isku geeyaan warbixintaas ayagoo u yeeraya wasaarad kasta inay hortimaado oo ay sheegto wixii ay qabatay qorshahan ayaa u sahli kara xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay ku ogaato waxqabadka wasaaradaheeda iyo halka ay ka liitaan
هسا هاتي وزير كوحيين كوزارة دا شقادة شقارة حكومة دا سوماليا عبدالله حاج عالي وقايبكا هقود ديغان ايا موجيي ان هو شودا اي مهمت غارة اللي هاي شقادة حكومة دا سوماليا هالكي كحو قنتهاي يا هالكي كيرا اي كتش العسان تاي تاس ايا رومتي هالكن ان هوشن اي وزارة دا قرشين تو اي ماذا حدا كتهاي هالكاسي كوكا بقبوبيسا بارلمانكا ايا قرشها هولادكي سندكا ايا لو قدبيي او انسحيي وحنا ويا بارلمانكا هالكاس حسابتان كيدي يا هوشيدي ان ايالنا انتان لقارين ان دماتكي سندكا ان رنتي انو سماينو لحدي بلاد اسينا صور دافاي وحي نوقف سوامي يوحنا نور ديمان حكومه الصوماليا يا امين كدال ugu jirta qaabeynta iyo dardargelinta shaqada ay hayaan wasaaradaheeda oo lagu dhaliilo inaanay u shaqeyn sidii loo baahnaa muhiidin macallin abdullah somali general magaalada muqdisho gudoomiyaha jaaliyada puntland ee dalka jarmalka ayaa waxa uu soo gaarsiyay wasaaradda caafimaadka ee puntland مشين لوغو ديقاي وسارد سي كاسي او وحوين كاقبان دونا دادكا عدرادا كاقبا لنا عاودناها تاسي او لفيلا يمركا مشين كاسي لهول قليو ان وحوين كينا يو دادقبا عدرادا ودناها ولغا يابا قاركون ودنهو يستاقا يو ان مركاسي مشين كاسي او وحو ترو سلاي كوفا فاينايسو ميمون عبدالساق او نوغا صدر تاي مقالة دا كروي madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Umar Camay oo gudoomay mashiinka loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka oo istaago wadnaha kaas oo ugu yara horey isbitaalada Puntland ayaa uga mahadceliyay Maxamed Cabdiraxmaan Cali sida uu isugu xilqaamay in uu ka qayb qaato sidii bulshada loo badbaadin lahaa wuxuuna sheegay in uu muhiim u yahay isbitaalada Puntland madaxweynaha ayaa qalabka ku wareejiyay wasaaradda caafimaadka isagoo sheegay in loo gudbinayo isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso waa baramerega hadii jaraale dadkan wadnuhu istaagaan baa lagu sameeyaa hadii uu sida la igu sharxay from 1 to 6 lix stage marba mid wadnaha inuu yaani boost kareeyo wadnuhu uu shaqeeyo isku deeya waa qalab key labaad ee dalka la keeno een mid baa yaa la garowe kana waxaanu ku talagalay inay togo gobolka bari oo boosaaso la siiyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaanu kala oo jaaliyada jarmalka iyo guud ahaan jaaliyadaha reer Puntland aan u jeegaynaa inaad ku dayataan reer jarmal maxamed cabdiraxmaan cali gudoomiyaha jaaliyada Puntland ee dalka jarmalka ayaa sheegay mashiinkani in uu muhiim u yahay badbaadinta nolosha bini'aadamka waxa uuna ugu baaqay bahda caafimaadka inay si wanaagsan uga faa'iideeyaan bulshada mashiinkan qaaliga waxaan halkan madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo wasaaradda caafimaadka ee Puntland ku wareejiyay mashiin muhiim u ah badbaadinta nolosha ibn aadanka mashiinkan oo lagu badbaadiyo dadka wadnuhu istaago wuxuu ka yimid dalka jarmalka isla markaana waxaanu idinku wareejinaynaa dowlad ahaan inaad ku wareejisaan isbitaalada u baahan ee muhiimka ah wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Aamina Maxamed Cabdullaahi ayaa sheegtay gudoomiyaha Puntland ee jaaliyadaasi jarmalka in uu sameeyay wax ku deesho mudan waxayna ku amaantay sida uu isugu xilqaamay in uu dalkiisa keeno qalab uu baahi u qabay waxayna ugu baaqday jaaliyada Puntland ee ku nool wadamada caalamka in ay ku deedaan jaaliyada jarmalka loogana baahan yahay in ay dalka maal gashadaan waxaan oran karaa maanta jaaliyada jarmalka waxay gacan weyn ka geysatay Puntland gaar ahaan wasaaradda caafimaadka way wax tar weyn u geysatay oo wax badan la shaqeysay muddo badan dalku waa in sugayay adiga iyo tiimkaaga kaleeto waxaan dalku waydiin baahan yahay mashiinkan ayaa noqonaya mid bulshada ay ka faa'iideystaan iyadoo isbitaalada Puntland uu horey ugu yaraa mashiinka lagu ogaado in qofka uu istaagay wadnaha jaaliyada jarmalka ayaa u istaagtay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dalka horumarkiisa iyadoo asbuucyada soo socdana la filayo in ay keenaan dawo 10 tan ah oo tayadeedu wanaagsan tahay taas oo loo qaybinayo isbitaalada Puntland Maymun Cabdirasaaq Khalif Somali Channel Garoowe gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne loogu soo dhaweeyay si aad u diiran
كدي مركي وقبل كمغنا إن مدة سيدا وركن وكفافا هنا يو عثمان آذن عريس ونوغس ورما قبل كهيران maamulka gobolka ee degmada oo kala arinaya maanta ka qayb qaatay soo dhawaynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Fatax Xasan Afraax iyadoo boqolal dad ah isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan oo rentalkaas waxa ka hadlay duqa magaalada Baladweyne iyo daasha dhaqanka gudoomiyaha degmada Baladweyne waxayna sheegeen in gudoomiyaha degmada Baladweyne soo dhawayntiisa ay soo dhawayntiisa u diyaar garoween xil hore maanta ومنذ دير سفر دير كمغناي نحو هاي معرفة بدن سو ماري ما هذه لها اسكال عليه وعاف ما هذه نبي تجيب كشوع اللي هناك وما هذا هنا نقدو مسودو بلد وينا وامل كادي هرجو ولا هرج دم أي سو مالي لما أنت هذا كذا تكتب نبي تجيب له يا كجرتو هذا كلام هذا لين هنا وفوق سودو وينا بلد وينا كتو مسودو وفوق كاري كوري kaatan goyo hada weyno ma jiraan kureelad ku ga dulka kureelkaas ma jiraa keenay waay ana waa safarta waa doon magnaada wixii aad soo aragtay waa loo sheegi doonta ana war hadaan qabar kaaga war bixino wax dhibaato hada weyno maanta aan ku niraaho arara ma jirto soo dhawaaba kureelay halaga la soo kookobaa la yiri dhammaan reer Hiiraanka aad u soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraane aanan u mahadcelinayna gudoomiyaha waxa maanta saas loo soo dhaweeyay kulli dunyaan uu arkay qalbiga dadka maanta soo dhaweeyay iyo habka loo soo dhaweeyay habaad gaari u ahaway marka waxaan leenahay mudan ku doobay muddada uu toosay oo naga maqnaa ka dhalinyarahan anagoo aan dayn lahayn waa agoomaan noqonay guddi sidaas ayaan leenahay ka dhalinyarahan soo dhawow gudoomiye sidoo kale waxaa soo gulaaladay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Fatax Xasan Afraax oo aad ugu mahadceliyay iyo maamulka gobolka iyo degmada ka qayb qaatay diyaar garowga soo dhawayntiisa iyadoo intii soo dhawaynta ay soconaysay amniga magaalada uu ahaa mid si weyn loo adkeeyay gebi ahaanba waxaa la mamnuucay is socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gudba gudaha magaalada dhammaantiin waxaan jirro maamulka sida wanaagsan iyo soo dhawaysan marka xiga anigu ee muddada waan ka maqnaayo bisha Ramadaan iyo xoogaa raacsana gobolka waxaan filayaa halkani waxaa jooga ciidamo ajnabiya walaalo aan nahay ee la taageeraya waa qasabina labadooda dalka inoo waan tagnay insha allah wax fiican aan laysku soo raacay shaqaa in la qabta ayaa laysku soo raacay shaqaa diyaar la qabanaya wadanku nabad ayuu u baahan yahay ma fiirsan karno gobolka Hiiraan oo qaar ka mid ah maartii shaqo lagu sameeyey xeyndaan ee qofna uusan geli karin qofna ka soo bixi karin taasi insha allahu tacaala ma jirin doonto waxaan jecelahay reer Hiiraan sida aad isku garanaysatiin inaa arrintaasi waa la qabanayaa shaqadaas aad u garab istaagtaan guddigan uu warkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Fatax Xasan Afraax ayaa bartilmaamadii soo gaaray magaalada Baladweyne anada gobolka Hiiraan ka oo weyn looga soo dhaweeyey magaalada intuu soo dhaweynta ay soconaysay ayaa waxaa si weyn looga dareemay halkad ku yimaaday goobaha ganacsiga magaalada Baladweyne Ismaal Aadan Carays TV-ga caadiga Somali Channel ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool ama badganba dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay ka warbixiyeen oo ay sheegeen in horumar la xadlay oo ballaaran ay ka gaareen dhinaca ganacsiga dhowrkii sanadood ee la soo dhaafay ee dalka Koonfurta Suudaan ay joogeen waxaa faahfaahinaysa Nimca Maxamed Bashiir oo nooga soo dirtay warkan magaalada Juba
Soomaalida ku nool koonfurta waddanka Suudaan ayaa magaalada Juba ee caasimadda u ah dalkan waxa ay ka hirgeliyeen ganacsiga ballaaran kaasi oo suura galiyay in kaalinta koobaad ay ka galaan ganacsiga ka jira magaalada Juba ee caasimadda dalkan koonfurta Suudaan. Ismaan Ducaale waa ku xigeenka maamulka bankiga ICB oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Juba, waxaana shir jiraayay oo uu ku qabtay xafiiskiisa uu kaga warbixiyay qaabka uu bangigu u shaqeeyo iyo waxyaabaha ay ku taamayaan mustaqbalka dhow. Runtii International Commercial Bank South Sudan wuxuu ka mid yahay bangiyasha ugu waaweyn waddankan South Sudan ama Juba. Waxaana la bilaabay sanadkii 2012-kii door branches ayaan ku leenahay hadda caasimada Juba. Bangigana si fiican buu u socdaa, faa'iido badanna waan sameynaa. Runtii waddankan South Sudan waa waddan cusub, opportunities fara badan ayaa iska jiraan sidaad ula socotaan. Marka as a result so many banks ayaa waddankii maaragtay laga bilaabay. Qaar waa big foreign banks oo dibadaha maaragtay ka imaadeen, qaarna waa kuwa yaryar oo waddanka gudihiisa maaragtay laga aasaasay. Marka runtii ICB South Sudan sidaan idin sheegay wuxuu ka mid yahay bangiyaasha kuwa ugu waaweyn waddanka hadda. Waxaan la tartamahayna maaragtay bangiyaal ka imaadeen dhinaca Kenya sida Kenya Commercial Bank, Equity, CFC, Stanbic, kuwaas ayaan isku gurubnahay hadda. Hadduu Ilaahay iraado sanad ama laba sana gudahooda waxaan ku tala jirnaa inaan bangigeenna aan ka furno wadamada kale oo ku yaalaan East Africa-da sida Uganda iyo Kenya, si aan maaragtay anakana competition-kii maaragtay aan u geyno maaragtay wadamada. Nimca Maxamed Bashir, Somali Journal, magaalada Juba ee caasimadda South Sudan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha oo uu la socdo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa dhagax ay dhigeen mashruuc cusub oo dhinaca biyaha loo sameynayo magaalada Burco, sida warkana ay ku faahfaahinayso barwaaqo Aadan Maxamed oo nooga soo dirtay magaalada Burco. Munaasabadan ballaadhan ee lagu daafurayo mashruuca biyo ballaarinta gobolkani Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka macdanta iyo biyaha Soomaaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, qaar ka mid ah laamaha wasaaradaha ka hawlgala gobolkani, maareeyaha wakaaladda biyaha gobolkani Togdheer, culimada Uddin Abwaane iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Mashruuca biyo ballaarinta lagu soo bandhigay munaasabadani ayaa waxaa maal gelinaysa shirkadda SBI. munaasabadana ugu horreyntiiba uu ka hadlay maamulaha shirkadda SBI Gane Axmed Cismaan Geela Carab, isagoo faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka. Mashruucan baa ka mid ah oo ay ku baxayso $600,000 gaarsiinayana biyaha tayada biyaha Burco, gaarsiinaya ilaa 180,000 soo qaadaya. Mashruucan waa soconaya ilaa 6 bilood hadii Allah ilaah. Marka waxaan leeyahay waxaanu gaari doonaa ilaa 120,000 qof ayaa ka faa'iideysan doona oo nolosha cusub geli doona runtii. Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay Ibraahim Jirdo, maareeyaha wakaaladda biyaha gobolkani Togdheer, isagoo u mahad celiyay shirkadda SBI. Hawshaa inay isu taagaan oo wax nagala qabtaan oo meelada meesha biyaha aan ku wado ay nagala qabtaan. Iyadoo ay bannaayeen mas-uuliyiinta ka hadashay madashan iyo ciidyartu isqabatay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mid ah culimaadiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa waxay dhammaanba kula dardaarmeen bulshada gobolka Togdheer inay isbarbar taagaan shirkadda SBI iyo weliba
وسارة معدن تيبيها قبل كان تقدر سدي وهر قال لها مشروعني وقدام بنتي وحامنا سبتني صاف ماري قداميها قبل كتقدر محمد موسى ديري يوزير كمعدن تيبيها الصومالي لان حسين أحمد عبد الله وحنا يدهدنا. كمبريا نسبي اي اقوكوراها ومشروع بلادن او مشروع اي اموك انتي سيدي برعو بيها لوغو بلادن لها gabagabadii waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen mashruucani biyo balaarinta gobolka Togdheer wasiirka macdanta iyo biyaha Soomaaliland masuuliyiinta gobolka iyo maamulaha shirkadda SBI oo ah shirkadda maalgelinaysa mashruucani wabarwaaqad maxmed telefishka caalamiga Somali Channel magaalada Burco waxaa xaflad balaaran loo qabtay magaalada Buqodle tartan aqoonada dhinaca waxbarashada ah iyo isla markaasi macadka Aisha oo dufcadiisa shanaad ay ka qalin jibisay iyadana loogu sameeyay xafladaasi magaalada Buhoodle sida uu ku faahfaahinayo Cali Dr. oo looga soo diray warkan magaalada Buhoodle dufcadii shanaad oo arday ayaa waxay ka qalin jibisay macadka Aisha oo ah maxad lagu barto barashada shariicada Islaamka iyo luqadda Carabiga oo ah maxad hoose dhexe ku yeela magaalada Buhoodle isla markaan u gaar ah haweenka حفلتن وحلقو عسومي اسمه ذا قبل حفلتن وحلقو عسومي علمودين كقبل كعين والدين عقاشة وحجرتك إيه ما ملك جلها دجان كأيدك ماذا بوه ولا وجهرين مناسبة وحفافين كبحي وجد الله رين مهما الله قبته حفلتن وحفافين كبحي شيخ عبد فاق وجهرين مهما حفلتن الله قبته وحفافين كبحي شيخ عبد باسي حسين فيح واسقو ما ملها معد كاسي عائشة وحود على يوانو سنة الوين وعساسني مع وسوسي رسمي أدري شكرا أقول الله وبلاقي وراح تكسر عكر الوجس وليه هاي وراح مع الإمام أحمد بن حنبل سنة كان دفعا إن تجنا سبع قبح صدم يلي أدري يا إسلا هذا كتر كل شيء ويانا دفع لي سنة إن قطي إن أنتي إن دكسر سرع أو إسمع أو نقضي معك ومع وهوستر أو نقضي إسرع يمعريف ربنا دورة أو يكمل ذيهين إسرع يكمل ذيهين وكمل يبعد كسر الحدين وكمل ذيهاي أردت إسرع كعضيها يغفر ربك سوء ويتمسي وكمل ذيهاي الله مستعان مع رسول الله وكمل ذيهاي وكمل ذيه معك بخاري وكمل ذيهاي معريف ربنا معهد سكمل ذيهين أيا إله سبحانه وتعالى رسيه ويا ليهي أي مكي بون وضمعة سنة ولا أساسين كبير سمان يلا هذي الكورن أو دوسيو أنت صادق تين أنا وده ما يشتغل أي هذا أي ولا أنا وسهل لكم أتين دون أو لما دوسي كسر كم حيا كنت يوم مرة ونكسب أنا كجاني سنة كنا دوسي كسر حاليا بين نقاط هذي كله بقول هذي أي أودي إن شاء الله تعالى وحلا ميلا وعتمي الجامعة الجريش أو كنت يوم بوركي هذا ودينا أنا كسر وري هاي أنا أقول لك أن أنا أرى كسي فايليستو وأنا أقصد سياريني كبديرة كان أنتي أنا أدرى كل أنا كان أدرى حفيز كبيرة وكاني gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buhoodle Maxamuud Cali Faarax Sheikh Cabdullaah Jaama Haaroon oo ka mid ah culimadeenka gobolka Cayn waalidiin ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxaana dhamaantood hoosta ka xariiqeen in macadkan Aisha uu qayb li xaal ka qaatay sidii u soo saar lahaa gabdha bartay barashada diinta Islaamka maamulka macallimiinta macadkan Aisha maxadka Aisha waan garanaynaa waa maxad imanka macruuf ku ah magaaladan aynu ugu degan karayn ku noolahay waa maxad aan odhan karo waa beer wax soo saar badan aynu odhan karo markaynu tilmaamayno waxaan doonmaamulkamacaadkan axmed ibnu xabal iyo Aisha iyo jaamacadu golis maamulayaasha halki dardaaran baan siinayaa
دندانا كاسينة وحاوية شغالة حسار إلى مدوانا وإخلاص كيريو إلى أنتينا حقا ربنا إلى أيو بدلالة شيخ عمر سوداني او اسنا كمد علم الدين كقبل كعين ايا هلكاس كسو جيدي كلمه كو ادن حفلتني قبلين ما لو حات الى الله ربي وعلم اي زيادي لين عاد وحلاي وحاط ربتا زياده علم حقي ساطر اذا علم لو عن كثر انا هلكا ان علم استوى عن تاي اظن استوقف كلي هي انه بحي علم غير السياسه ذاك في قبي هاي نو بعيا هاي ما هي تورين عن هذا الكلام يعلن لنا وأن الله يغنى كل ما عدنا لنا ذلك أن يسوي مثال كان وعبر شو معلمين تدناشي الوطن إلى أول بلد ديران كا إذا كل وعبر يا إلى دوس نعمرات يدوس نحد وسط لحد جامعات qodobantii waxa halkaas shahaadooyin iyo abaalmarino Yusuf Garasoofay oo ka mid ah madaxda qabmeeyta gobolka ay ku gudoonsiiyey tuxfadan shanaad ee ka qalin jabisay macadka Aisha oo ah maxad u gaara haweenka gobolka Cayn iyagoo ardaydana ku biiri doona dugsiga sare ee Axmed bin Xabal dacwada kale waxa halkaas shahaadooyin iyo abaalmarino lagu gudoonsiiyey arday ka qalin jabisay macadka sare ee Axmed bin Xabal oo ah maxad lagu barto barashada shariicada iyo luqadda carabiga oo isna ku yaalla magalada Boohole ardayda dhigata dugsigaasi maxadka sare Axmed bin Xabal ayaa waxay hadiyado qiimo badan gudoonsiin iyo abaalmarino macallimiinta iyagu wax soo baray taas oo macallimiinta ku dhiirigelinaysa inay ardayda aqoontooda waxbarasho kor u sii qaadaan xafladani waxay ku soo dhamaatay jawi aad u wanaagsan waana dacfadii shanaad oo ardaya oo ka qalin jabisay maxadka haweenka u gaarka ee Aisha ay ku yaalla Boohole waa Cali Cismaan iyo Cali Dagjar wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel magalada Boohole ogaashaha iyo wax galadka kale ku nool magaalada Xiingalool oo u tagay magaaladaas in ay ka qayb galaan shirka guuleed laba oo halkaas ka socda ayaa waxa tacsiiha ay u direen dhamaan ehelada iyo qaraabada iyo umada Soomaaliyeed geeridi ku timid Allah uu naxariistay nabadoona Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ay noo faafayo wariyaha halkaas nooga soo warama Maxamed Saalax uqaal wax garad iyo ismo kuwaasi oo magaalada Xiingalool u yimid ka qayb galka shirka guuleed labo kaasi oo dhawaan ka furmi doona magaalada Xiingalool ayaa tacsi u diray qoyska qaraabada iyo dhamaan umada Soomaaliyeed geeridii ku timi Allahu raxmadee nabadoon Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo magaalada Hargeysa dhawaan ku geeriyooday abwaan Cali Xuseen Soomaali ayaa ka sheekeyay taariikhda nabadoonka Allahu naxariiste sidoo kale nabadoon Cumar Aw Saciid Sheikh Caydarus Sheikh Mursal Saciid Cali Waraabe iyo Dr Yusuf Saalax ayaa iyana tacsi diray dhamaan qoyska qaraabada iyo dhamaan umada Soomaaliyeed waxayna marxuunka ebe uga bariyeen inuu jannadii ka waraabsho geeridii ku timi Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo 12kii bishan ku geeriyooday magaalada Hargeysa Cabdullaahi Cabdi Ibraahim Allah uu naxariiste waxa uu dhashay 1904kii wuxuuna ku dhashay degmada Laasqoray waxa uu quraanka iyo aqoonta hoose aasaasiga ku bartay wadanka Yemen magaalada Cadan waxa xilligi uu soo noqday ugu horeyn uu ka shaqo galay warshada kaluunka ee Laasqoray kadib waxa uu noqday maayarka degmada Laasqoray 1978 ilaa xilligi ay dawladda Soomaaliya ka dhacdayna uu ahaa 1990kii kadib xilliga kadib waxa uu ku biiray ama kamid noqday goortidii iyo nabadoonadii uu ololayn jiray nabadeynta dadka Soomaaliyeed oo dhan anagu aan wada shaqayn jirnay nin aad iyo aad uu shaqooyinkiisa ugu adag buu ahaa nin ixtiraam badan buu ahaa nin dulqaad badan buu ahaa nin nabadda aad u jecel oo u dadaala buu ahaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga rajaynayaa inuu damdhaaf iyo naxariis u siiyo hadduu xasanaadna ahaa ilaahay xasanaadkiisa u ziyaadiyo Ibraahim Axmed Garaad runtii wuxuu ahaa sida laga soo sheekeeyay nin aad iyo aad maaragtay u weyn runtiina maaragtay caan ku noqday nabadeynta iyo xasilooni raadinta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxa ahayd geerin naxdin leh aad iyo aad looga naxay
نفتو وحوي يعني جرد وحق نفكس تنو دمانيسا لكن تنجار وحقوا هاي دوحها أضيب وها جود ودنت جود كشقية كهر مريه دنتي زدنت جود كهر مريه وأرضه مصلحة الشعب كا يددوينها محمد صالح سومالي شانل مقالة دحين قلول الدنيا عالم كمركا إنه أجننا فلسطينيين تها يا وحاي شجعنا هالشيء لحمرها يجعها يا إسرائيل وإن ونقد ميد كتر شو ميا أباهي ذاها دت كهرير جاسا حماس وحاسي توصاها أي وعطي سيها إن أنا صحيحين إن حبت شو كنا أن وحلا طبعا كرا يويلنا إن دت كجاسا خليل الهيا وأهنك وذا هذا لدى قاهرة فلسطينيين تها وقايب جلايا lagu raadinayo in dagaalka lagu joojiyo ayaa sheegay in ay la xajurayaan dad wax dabacsanaan ee aanay ka muuqanin waxa intaas uu raaciyay in ay doonayaan in heshiis la gaaro laakiin waa in uu noqdo mid raali gelinaya rabitaanka dadka iyaga waxa intaas uu ku daray in Hamas ay sii wadayso codsigeeda aha in la joojiyo waxa uu ugu yeeray iska soo galka sharci darada ah ee Israa'iil Gaza ay iska soo gasho iyo in la qaado xayiraada Israa'iil Gaza ay saartay tan iyo 2006 oo ah waqti haatan laga joogo 8 sanadood wadahadalada ayaa ku soo beegmaya iyadoo oo 5 maalmood lagu sii daray xabad joojintii hore ee jirtay iyadoo oo labada dhinacba waa falastiiniinta iyo Israa'iil ay ku dadaalayaan in shirka magaalada Qaahira uu ka soo baxo wax labadoodaba u cuntama falastiiniintu waxa ay sheegeen in Qaahira dib ay ugu noqonayaan maalinta axada ah si wadahadalada halkaasi looga sii wado khayaartana daawareysay warkii caalamku idinkay imanayay telefishinka Somali Channel Studios ee magaalada London inta ay noo joogo intaynu ku kulmi doono warkan mid lamid ah tan iyo kulantidan dambe waxaan u dhigaynaa tusaale iyo khayr wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh